hay'adda INL ayaa ku wareejisay saddex gaadiid ciidanka booliiska gaar ahaan laanta dambi baarista ee CID-da. Gawaaridan oo loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan ciidamada ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadda lagu wareejinayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo ciidanka booliiska AMISOM. Taliyaha hoggaanka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Colonel Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim ayaa ugu horreyn u mahadceliyay hay'addan sida ay ugu caawisay ciidanka booliiska gawaarida ay ku shaqeeyaan. Runtii sharaf ay noo tahay maanta inaan halkan joogno oo aan la wareegno gaadiidkii ugu horreeyey oo loogu deeqo waaxda baarista dambiyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii ah waax aan dhihi karo waa tan ugu muhiimsan, aan dhihi karo waa tan cadaaladda ay ka soo bilaabato. Haddii aan baaris la helin, booliiska muxuu ahaa wax badanaa ka dhiman. Runtii meel waxaan ka soo bilaabnay, saaxiibadan iskala soo bilaabnay Ebra, waxaan xasuustaa annagoo aan hal qof oo baare ah oo CID oo dowlad goboleedka aan lahayn inaan nimankan saaxiibadeenna na taageero aan shaqo isla bilownay. Shaqada waxaan ka bilownay inaan qorno wiilasha hadda CID-da ka tirsan oo ku faanto dhalinyarada aqoonyahanada, inaan soo qorno, banaanka ka soo qorno tababarkii baysiga ah oo booliiska aan gelino. Annagoo markaas hadafkeenu yahay in tababarka booliiska markay dhammeeyaan kadib ay noqdaan baarayaashii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii Ilaahay waa nagu guuleeyey intii hore oo badnayd, shaqo badanna way dhiman tahay, shaqo badanna waa la soo qabtay. Ma rabo aniga maanta inaan warka ku dheeraado, waxaan u istaagay mahadnaq. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka mahadceliyay gawaarida lagu wareejiyay ciidanka booliiska gaar ahaan laanta dambi baarista, waxaana uu sheegay in lagu fadhiyay shaqo aad u ballaaran maadaama howlaha shaqo ay ka socda saldhigga booliiska ay ugu muhiimsan tahay laanta dambi baarista ee CID-da. Booliis sidiisaba waa sheerin mujtamaca ayuu ku milan yahay. Waxaa foorinka taga ama meel duura joogay waa militari iyo ciidamada kale. Haddaad mujtamaca aad ku relation leedihiin, waxaad heli doontaan xog idin ku filan. Markaad xog heshaan aadna baaris geli kartaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa inta ka soo hartay inaan idiin mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinkaa. Cabdishakuur Cismaan, Cali Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.